wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dawladda Jubbaland ayaa maanta Kismaayo ku soo dhaweeyay wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed barre maxamuud wasiirka oo howlo shaqo u joogi doona maalmaha soo socda ayaa waxa wafdiga uu hoggaaminayay ka mid ahaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya agaasimaha arrimaha bulshada madaxtooyada Soomaaliya macalinka xulka qaranka ee 17 sano jirada iyo mas-uuliyiin kale oo wafdiga qayb ka ahaa soo dhaweynta kadib waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dawladda Jubbaland Aweys Maxamed Xuseen oo si mugle wafdiga u soo dhaweeyay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed howlwadeenada wasaaradda federaalka Soomaaliya wasiirka xigeenka wasaaradda qorsheynta dawladda Jubbaland agaasimaha guud wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dawladda Jubbaland iyo howlwadeenada xiriir kubadda cagta ama urur kubadda cagta Jubbaland asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib waxaa maanta oo taariikhdu tahay 26 bisha 10aad 2022 oo isniin ah aan garoonka diyaaradaha maxamed siid cabdulla xasan ku soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda federaalka soomaaliya iyo wafdi hoggaaminayo kuwaasoo noo imaaday inay nagala qayb galaan tartanka kooxaha xaafadaha magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda wasiir ku soo dhawow Kismaayo adiga iyo wafdigaaga waan ku faraxsannahay inaan Kismaayo aan idinku soo dhaweyno oo aan la joogtaan maanta iyo maalmaha soo socdaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida wacan aad ugu aqbasheen furinteen ahayd inaan nagala soo qayb gashaan kulanka kama dambeyska maanta dhacayo waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaas kadib wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed barre maxamuud ayaa dhankiisa uga mahad celiyay soo dhaweynta wafdiga kale ee wasaaradda agaasimaha arrimaha bulshada ee madaxtooyada Soomaaliya wasiirka agaasimaha dhalinyarada ciyaaraha gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradda halkan shaqada shaqaalaha sidoo kale martida halkan joogta iyo madaxda mas-uuliyiinta qof walba mansabkiisa maqaamkiisa ku salaamaa salaan kadib wasiirku waxaan aada uga mahadcelinaa saaxiibkii Aweys inuu magaalada Kismaayo uu aad noogu soo dhaweeyey waana ku faraxsanahay maanta inaan soo gaaro hadduu ilaa yaraada booqasho gaaban ay ahayd oo aan ku soo gaarno magaalada ugu muhiimsaneedna howla shaqooyin oo wasaaradda un quseed muddo yaroo koobanaan joogin hadduu ilaa yaraado kulley insha allah magaaladan waa sii gali doonaa wasaaradda iyo dhammaan labada garab ee wasaaradda ka kooban tahay dhalinyarada sportskana waxaan insha allah booqasho ku sameyn doonaa waxa ay haystaan hadda iyo waxa ka dhiman hadduu ilaa yaraado kadibna insha allah waxaan rajeynaynaa booqashadan ma noqon doonto teeni ugu dambeysay waxay noqon doontaa insha allah meel aan kusoo laabano oo aan ka dhigano gurigeenoo kale hadduu ilaa yaraado marka wasiir Aweys iyo wafudi tiimkiisa halkan aad noogu soo dhaweeyeen aadan uga mahad celinaynaa sida quruxda badneed ee Iscil Khaanka lahayd ay noogu soo dhaweeyeen saakay waxaan leenahay waad mahadsantihiin wasiir awl abdi cabdullaahi labaqiid telefishinka dowladda Jubbaland Kismaayo